maamulka magaalada wajaale oo horkacayo maayarka magaalada gebiley maxamed amiin cumar cabdi ayaa kormeer ku soo maray 8 wado oo dhexmaraya gudaha magaalada wajaale 8 wado ayaa waxa ay ka kooban yihiin 2 kilometir oo ah wadada loo yaqaan rooga isla markaasina ay fulinayso dawladda hoose ee magaalada gebiley wadooyinkan ayaa maanta waxa laga bilaabay halkaasii dhigistii rooga waxaana ugu horeynba halkaasii ka hadlay maamulka magaalada wajaale waxay noo suura gashay mashruucii maayirka degmada gebiley iyo golahiisa deegaanku ay ka fulinayeen degmada Togwajaale ee 2 kilometir ee rooga ahaa kaas oo muddo ay laba toddobaadba ay socdeen caradhigista iyo garaacista wadooyinka ayaa maanta waxa bilaabantay wadadii koowaad oo tanan taaganahay ah oo roog ah wadooyinkaasi magaalada gudaheega mari doona waa haddii la yidhaahdo waxay iskugu jiraan wadooyin u socda bari iyo galbeed iyo wadooyin u kala socda waqooyi iyo koonfur oo magaalada xudunteeda inta ganacsigu ku dhacay nasiib bay noo helay maanta inay noo suura gasho madaxda heer gobol ee degmada gebiley ee uu hoggaaminayo maxamed amiinna ay ku fikiraan inay maanta degmadooda ay gacan horumarineed ka geystaan aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa wadooyinku laba qaybood bay kala yihiin qayb waxa weeyaan qaybta ay wadaan maamulka golaha deegaanka ee degmada gebiley ay maalgelinayaan qaybna waxa weeyaan qayb laga maalgelinayo cashuurtiinii degmada muddada yari aanu joognay kuwaas oo iyakuna ah 7 wado oo xaafadaha dhex mari doona iyo wadadii weyneyd ee halbowlaha ee suuqee xadka Itoobiya u tallaabaysay taas oo iyadna u baahan inaynu gacmaha isqabsanno sidoo kale waxaa ka hadlay maamulka degmada gebiley golaha deegaanka degmada gebiley oo runtii aan ugu hambalyeynayo inuu qayb libaax la ka qaatay horumarintii degmada wajaale oo waxa weeye runtii wadadaasi waa wada standara oo wadada loo yaqaano asfalka waxa weeye waxay qayb libaax la ka qaadan doontaa infrastructure-ka iyo bilicda waxa weeye degmada Togwajaale waxaan ku boorinayaa un reewo jaale inay wadadaasi tahay wada iyagu ay leeyihiin sidaa awgeed inay dar yeeshaan ay ku fiican tahay daryeelkuna laba miduu noqdo in wixii dhib ku keenaya ay ka ilaaliyaan iyo in meherada ay hormaraysa qanacsatada joogta iyaguna si ay bilicda usii qurux badnaato inta u dhaxaysa wadada iyo iyaga inay qayb ka qaataan marmarkii iyo daryeelkeedii ka shaqeeyaan maanta noo farxada in aan wadooyinkii aanu u dhisanay degmada Wajaale in maanta madaxeedii aanu dhigano roogii ama daamirkii la dhigayo waxaa kaloo noo farxada inay shalay u nahayd markii la dhagax dhigayay gacmaha isqabsano oo dadweynaha reer Wajaale ama ganacsatada ama inta ay wadadu maraysan waxaan leenahay inay iyaguna ilaashadaan oo ay diriinijada iyo marmarkii markii horeba amarka lagu siiyey ay samaystaan oo wadadaasi maanta aanay noqonin weynaha reer Wajaale ku boorinaya inay habeen walba ay ilaaliyaan oo wadadaasi wixii ciida iyo wixii wasaqa iyo wixii ay ka qaadaan si ay muuqaalkeeda iyo quruxdeedu ay u soo baxdo may dhigitaanka wadooyinkii ay dowladda hoose gebiley fulinaysay oo aynu ku bilownay daamurkii runtii waa ilaahay mahadii muddo 2 weeg lagu qiyaasaba ahayd markaynu halkan dhagax dhignay 8 wado aynu ugu talagalay magaalada Wajaale suuqa dhexdiisa inaynu daamur dhigno maantana waxaa muuqata oo halkan inooga bilaabmay bilowga daamurkii inagoo ku dadaalanay inaynu ka gaarsiino waqti roobaadka insha Allah taala aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Togwajaale doorka wanaagsan ay ku leeyihiin hawshan iyo inay socoto dadweynahana runtii waxaan ka codsanaa cidda loo shaqeynaya waa dadweynaha waxaynu ka shaqeynaa waa dalkeenii dalkeenana waxa uu u baahan yahay horumar ee hadal uma baahna marka laga yimaado 8 wado ee degmada gebiley maal gelinayso oo runtii aan u baahnay wax qaadaan ee dhammaan qaadaanka ku baxaya lacagta kharashka ku baxaysa ay dabooshay dowladda hoose degmada gebiley waxaanu ku bogaadeenaa maamulka inay wadooyin kale ka wadaan magaalada guud ahaan waa Cabdisalaam Maxamed Bade Bulsha TV Wajaale hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya
هدبا سياد غشبته أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا تايو واتلسوم